gabayga wuxuu oranayaa xogta faaftay wararka fidiyo faaladii yaabka waxay gaala faaqdaba islaam foster rogi waaye fiitoogu nimanku hodiyo faranti waa koox waa faaya beelmaatidii firiyo baarkeeda waa fiixin nagu taal xunkaa soo fayiigsaday haddii fooda laystaro yuhuud fadal ma daayeen dhulkay hoos maraan fulayada haatan faydani fadhadhliya arrini waa sidii fiidiya ayaane nin fandhaalku deeqaamo tago meel fagaaro ah ceebtuu ku soo foodhaqdaa fayska kaga taale falowgeedu taladii hagaag feejig maamulo farac kaa xumaadaa sibuu kuu fashiliyaay nin walaal fogeeyiyo cilladu waa fanta uu jooga nin fartiisa quudhsaday cid kale farac ahayn waaye wax islaamka foolara ku yidhi furuq xun weeyaan hadday arami feedhaha ku taal muruqu falsow furin iyo dagaal waa ballane fidiya duulaanka wada fura albaabada jihaad waa ka filistiine haddii kale fadhiya goor kalaad fadadi doontaane idinkana fasuuqda ay warbaan qaar idin fariya haddii aadna kala feenateen fiirsimuu hadhine filiqsanida urur baa bedeli faran la weeyaan haddaan obacda kuu yaro faqoon kuu falkiyo weedha fitno iyo waxaad godob qabtaan faylal baa dhigay waynoo qorantay fitno iyo waxaad godob qabtaan faylal baa dhigay fallaadhii cirkaa loo diruu ruux kastaa filane fursadaad hesheen haddaan jeer ficilku beenaynin kolba fidhiya leeleel haddaan farax lagu diidin foodsaarihiinna haddaan fiidka lagu yaacin farxad baa dambeeye haddaan faashku galaclaynin idinkii fiidmeerta duushiyo haddaan fiintu laba yeedhin idinkiiyo faciinaba haddaan dhiiggu firiqlaynin falaggaa wareegaye haddaan ciiddu kugu fooliyin fooliilka quusta ah haddaan foocan lagu dhaafin haddii ay fogaatiyo hadduu foorahani keeno fari kama qodnee waa la sugi finiqadoon hayne fooxlaha ku taageeray iyo faajir kula booya ku furdaamin maayo talooya ku furan doona waafi app waa application casri ah oo kaa qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida SAN, SAHAL, FC Plus, xawaalad tag, bangiga iyo adeeg isgaarsiinta oo kuu suurtagelinaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici kartid. Waafi app kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka. Waafi isku xiraha qaran joogta iyo qurbo joogta.